hogamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay Salaadiin wax garad odayaal iyo dhalinyaro ka soo jeeda bariga magaalada Burco oo si weyn u taageeray musharaxnimada gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxaan u hogamiyay xisbi dhalinyaro xilliga ay timid taageerida Muuse Biixi isagoo hoostana ka xariiqay cududa uu ku leeyahay deegaanadaasi waxa jirta يعني waxaan ku dhaliilayaa runtii qolo xukuumadda shalayta ku shirinaysay burco ku shirinaysay iyadoo dhibta nooc aas soo jirto waayeel ku shirinaysay aan arkay saxafada qaar koodna lahaa reer fulanba la shiriyay reer fulanba la qabsaday war maanta dadka inuu gurmano oo baahidooda address kareynaba maanta loo baahin maanta tartanku maanta ma yaalo maanta tartanku ma yaalo gurmad ba yaal gurmadka abaaraha yaal odayaal hadaad u yeedho dhiban oo dhibtaas u haysato tirado kale oo hawshan la qabta وحويه وحلا جاي بدينا حشود يحترم وحاي سميني أنا كل يبقى هذا القذف لأورن وأنا كم هتسينهين هذا اللي ذي ويلك وحجرت كاي وحاي كواحد لين بكم هتين لكيسي وحلا يا هي ما أنت ترتن ما يالي ما أنت جرم الدعيال دتك ينو جرمانينا دتك ينو جايس كدوبن أو آن كلا لهين دولة ديو يو شعب كلا لهين أو معارض يا محافظ كلا لهين بينو دتك وجرمانينا ما أنت ينو دتك وجرمنو كسره barwaaqada inu tartami doona ni walba waa wixii kaaga soo baxa oo inu tartamayna burco iyo lagu tartamayo burco kaliye burco iyo Soomaaliland oo dhab ah lagu tartamayo burcan hadaa la ka dhigo ninkii iga badinaya maalintaas uu iman doona insha Allah taala ninka maalinta ay iga badinaya uu iman doona insha Allah taala kalsooni aan isku qaba boqolkiiba boqola insha Allah taala waa sa tartamayna maanta waxba kasi horeysiin maayo wax leen weyn oo barwaaqada waxaanu baahanay maanta wax kale ayaale hogaamiye xirsi waxa kale oo iska difaacay eeda uu sheegay inay uga yimaadeen wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexan taasi oo la xiriiray wadada Ceeri Gaabo oo labadani mas'uul kala fogaysay waxaan jecelahay inaan kelmad kale intaan maqnaa ka soo yeedhay wasiirka hawlaha guud oo ahayd waxa la yiri 5 milyan baa lagaga tagay oo deyn meesha la yado hawlaha guud iyo wadooyinka lagaga tagay waa sidii nimbay weydiiyay kolay shalay telefoonkayga weydiiyay habeen hormarka soo socday waxaan ku riday aan horta wasiirka ismaanaan arag waxmaan la kala wareegay wasiirka madaxtooyadan ku wareejiyay hayashay waxaan ku wareejiyay wadada Ceeri Gaabana ma ahayn wadooyinka oo dhan baheed waxa laga yaabaa qofku inuu focuska uu saaro oo mala deynta ku cuslayd saaxiibka mala deynta ku cuslayd oo kadibna tii uu buu isiri malaha ka dhig musuqmaasuq deynta iyo musuqmaasuqna waa kala gaar waxaan sheegay daamirko kale uu sheegay daamirkii lama bixin waa been calaac ka jira ma jiraan daamirkii wax ka hartana 1.7 milyan waxaa 3 milyan iyo googo waa markabkii dambe markabkii horena shilba kama uun sidoo kale xirsi Cali Xaaj Xasan waxa uu iska difaacay eeda uu sheegay inay uga yimaadeen Maxamuud Axmed Nuur Tarsan duqii hore ee magaalada Muqdisho waxaan kala u gudbayaa qodob uu ka hadlay nin reer xamar iyo yiri ninka la yahay Tarsan ee meerkii aan jiray oo malaa imika lagu yiri musharax buu Soomaali weyn u yahay ayaa waxa la ii sheegay inuu kaga hadlay saxaafadana runtii maan wada dhageysanin kooban baan ka arkay uu leeyahay xirsi baa ahaa ninkan wada bilownay wada hadalka oo waxaanu isla ogolayn Soomaali weyn waa beenti wax Soomaali weyn aanu isla ogolayn Soomaali weyn iyagu da Soomaali weyn bay wateen anaan Soomaaliland iyo madax banaanidan wada aniga Tarsana gaar umaanaan kulmin wax la weydiin karaa wafti baan isku arki jiray aniga Tarsan wax xidhiir gaar nagama dhexan jirin malaanaan kulmin qorshena maana wada gelin ugu dambeyntii xirsi Cali Xaaj Xasan waxa uu ka hadlay safar uu muddooyinkii u dambeeyey ku marayay gobollada bariga ee ay ka jirta abaarta kulul taasi oo xirsi Cali Xaaj Xasan uu dhihiisa ku soo arkay abaartaasi yacni abaartuna mar walba wayn heshaa sanad walba inagu soo noqotaa diyaar garowgeedana wax booday inaan u diyaar garoobin qaran ahaan inaan weli u diyaar garoobin waxaan u baahanay runtii dhibtaasu maanta way taagan tahay waxay noqon doonto ilaahay baa og annagu imika waxaanu ka soo noqonay dacarigaasaanu soo maray cari badan badan oo aanan marin baa jira oo runtii annagu weliba ku dadaalayna inaanan laamigo kaliya raacin waddadu kaliya raacin aanu ka degno oo miyada u baxno haddana meelo badan aanan soo marin baa jira duruufaha dadka kala duwan ee haysta runtii sidii looga jawaabi lahaa baa muhiima dadka reer Soomaaliland runtii waxaan jecelahay miyi iyo magaalo in la iskaashado aan cidna la isku riixin yacni cidna gaar loogu riixin lagana dhigin saami qaybsa laga dhigin sidaan sheegayay yacni qowsaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.